waxaan jeclaystay maanta oo maalin khamiisa shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ka bacdi inaan ka idhaahdo hadal xaaladda guud ee waddanku uu marayo, gaar ahaan Jubbaland, guud ahaan Soomaaliyana. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo xilligii gobonimodoonka, xilligii xorriyadda ay qaadatay halganka, xilligii kacaanka, waqtigii burburkii dagaalka sokeeye, iyo xilligii aduudka iyo dib u heshiinta iyo soo celinta qarannimadii Soomaaliya. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay laga bilaabo aakhirkii 1990-kii ilaa 1991-dii wuxuu soo socday muddo dheer oo qaadatay waqti oo Soomaalidu dagaalkaas sokeeye uu gaadhay 38 adeer iyo eedde iyo habaryeer midna inaan la badbaadin. Waxaa bilowday oon intaa istaagin dad Soomaaliyeed oo damiirku ku jiro oo raadinayay mar walba Soomaaliya xaaladda ku jirta in dib u heshiisiin laga galo, la isu keeno, Soomaaliya la soo celiyo, lagu soo celiyo saaxada, ay loobaan dhibaatadii dhacaysa la joojiyo. Taasi waxay keentay markaa shirarkii ugu horreeyay Jabuuti iyo markii laga soo bilaabo in la isu geeyo Soomaali oo lala war Soomaaliyay goolintii loo dhigay. Xaggeen joognaa? Maxaan haynaa? Maxaa inoo dana? Ay keentay markaa in lasoo aaduudo bal Soomaali haykal dowladnimo oo ay ku heshiin karto in la isugu yimaado. Shirkaasi wuxuu dhalay in raad uu ka soo baxo. Waad garan kartaa markaa xilligii shirkii carta uu dhacay, dowladdii TFG ee xilligaa lasoo magacaabay, shacabka Soomaaliyeed rabitaanka dowladnimo siduu ku ahaa iyo ilaa meesha ay u soo baxeen iyo si u soo dhoweynayeen. Macalasaf waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday, laakiin mayna noqonin sidii rabitaanka shacabku u ahaa inay u gaadho. Waxaa ka dambeeyey shirar badan oo ka dambeeyey kii Imbagaati oo lagu soo dhisay haddana dowladdii TNG-da. Markaa kabacdi waxaa la yimid in la dhiso 2012-kii dowladdii rasmiga ahayd ee federaalka ee Soomaaliya, oo shirkeedu uu ka dhacay doorashadeedu Muqdisho, oo lagu dhisay dowlad rasmi ah. Waxaa ka horreeyay kii Jabuuti ee la isku daray muqaawamadii iyo dowladdii TFG ee xilligaa TNG ee jirta xilligaas. Dowladdaas la dhisay 2012-kii ee rasmiga ahayd waxay qabatay shaqo badan oo ay ka mid ahayd inay dhammaystirto federaalkii Soomaaliya, nidaamkii federaalismka ahaa, oo markaa ay keentay in isteediyadii la dhiso oo nidaamkii haykalkii federaal systemka ahaa gacmaha lugaha loo taago, taasina ay u noqoto sabab in dagaalkii shabaabkuna guulo badan laga gaadho, dhulkuna isu socod uu gaadho, ay gaadhay arrinta amnigu. Xataa markii ay dhacaysay doorashadii 2016 ee federaalka la isu diyaarinayay, ninka musharaxa ama mas-uulka ee jawhar kursigiisu yaalla ee shaqadu raadsanayay inuu intuu ka lugeeyo gaadhigiisa qaato daraaf gareeyo inuu ilaa iyo Muqdisho iyo Jawhar inta u dhaxaysa oo dhulka maraya uu soconayay, waxay gaadhay in laga fogeeyo shabaab deegaanadii ay hayeen magaalada Muqdishona si dhammaystiran ay isugu furanto. Dowladdaas waxaan odhan karaa wuxuu waqtigeedu dhammaaday iyada oo ay taagan tahay sistamkii federaalka ahaa, dowladnimadii aan ku meel gaar ahayn, beeshii caalamku ay soo wada jeesato, ay noqoto doorashada doorashadii ku xigtay 2017-kii inay ka dhacday Muqdisho si nabada iyadoo ay tahay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ee dhacay waxay noqotay dowladdii xilligaas lagu rajada weynaa 2017 waddanku xaggee buu aaday, xaggee buu u socdaa, muxuu gaadhay, muxuu noqday? Su-aal waxa weeye meesha in la isweydiiyo u baahan. Waxaa lumay oo la waayay dhammaan amnigii oo burburay, oo ninkii u kala lugeyn jiray Muqdisho iyo Jawhar, gaariga u kala qaadan jiray siyaasiga ah, ay ku adkaatay Muqdisho dhexdeeda inuu wax ka qabto, ay noqoto in madaxtooyada duqeynta ay ku socoto, ay noqoto qaraxyadii ugu badnayd inay Muqdisho ka dhacaan, ay noqoto in la waayo dowladnimadii iyo amnigii iyo
كلا دمبنتي إن عاصمة دلفت الكلا دبعت الله خل كاس كجار وحين نقطي إنه بربرو هيكل كده اسمع أيضا يا ودم كوسكالها وتقارن إنسان ما أنت ماشي وتهاجية وحين نقطي إن لو هي سيستم كيف فضل عالك الدولة دي لما كون يلا بيا طبعا كلا دورتي أي صار لما يستيرتي إن ما أنت كل جديد لو أقول نقطة يا بربرو يرهاد عن شرين أي دب يقول نقطة ودم وكل جديد يقول نقطة يا أي نقطة يرهاد كدب لو قاله وحين نقطة عنا قوتين دقالة أودن كودن لغو سورو لغب الله والسومالي لان يلا انت كالأوميد والبا سيدان عن ربنا سيدان ما تهدين نقوم إذا بحاقنا يدنوا إن نقطة ودك إن كل دب لغو عليهم وحانا نكرا وحين نقطة من لغوهم قوبي ووحو دادكو أي ترسان أيين يا أماشو دي اللهم ساي وحين نقطة وحي لغير هادين يا وحانا هين إن أماشك صوبحين وحاتمت شبلان يا اسمها هذه شبلان وديجان صومالي كتر سن أو كاكو صدح قبل وهاقول لها شبلا الحية شبلا وسيا قبل كجدو مركان كسر قاعد ديجان كمان تعن شونه وحوها مالها صومالي ده قفل يبقى وكيف كري أو يسوي ديني ديجان كسر كيان إنه وجود بين دونه لبعض الصومالي أن إنه قال إذا ماشي حل كذا إلا قال عواد كان إيش صابتنا وحياة هاي وهذا النوع لأن شهادتكم مجتمع وكود النوريين هي دمعة ذاتك كود حشرة قروا البيض ودمع عادي يهاي لأن شها أي شيء كان إيش هي سيد أي يض أربطه إلى حقول نقلان تاسو شباب كنا هاي تاي ماشي وجود بدن يهاي صابتوا صقوا مر والبقدرين هي وهذا النوع لأن شهاد بالشلاسي إلى تاي waxa keenin karaya in dadka la isku diro lagu dhaxnoolaado beelaha la kala dhaxgalo la isku horkeeno iyo geographically nooca deegaanka uu dhisan yahay us u ogolaanaya in ama ku dhuuman karaan ama ku noolaan karaan ama ay siyaalo badan oo noloshooda kalifaysa ay ugu jiri karaan caqabada marka qof waliba uu sugeeyay waxay ahayd in arintaas halkeedu u adkaanayo noqonayo gobolka ugu dambeeya laakiin إلهي بأس كلام هذا سبحانه وتعالى ذكر رجل بلان ويتشدين إذا ما الله توبري ويسكسوا تشدين دقاء الله قادين إنت بدن ديغان هذا مركز الله يرهي وشبادا لحي قبل كي قد إيه شبادا وسي إنتي سبادان با وحين نقاط إن لغو حرية ودقاء أهدتك اسكو تشدين يدو أي جلان دولة يدر عاوين إيه حدنا دقاء الكاسي ونقضي إيه وصيدا كله اسمانيو oo ahayd mixwarka dagaalka ama gundhiga oo ahayd meesha dagaalku had iyo jeer ka socday siraac la isku haysanay waxay noqotay dadkii reer Jubaland markii ay yimaadeen ciidamadu ay la soo galay waxa ay ka shaqeeyeen ugu muhiimsanaa wuxuu noqday in dib u heshiisiin asameeyo system dawladnimo oo loo dhow yahay oo maanta jareer iyo jileec iyo baajuun iyo carab iyo qof kasto Soomaaliya oo xuquuqdiisa ku leeyahay qof waliba xuquuqdiisa iyo matalaadiisa uu ku yeelanayo oo qof walba maanta meel oo ku qancayo ku soo hagaagayo ay noqoto la isku dayo inaan isku dhabar jabinno in la dhiso dhismo Jubaland oo ay dadku ay leeyihiin kaasoo macnihiisu yahay inuu fudaydiyo ama uu sahlo wada noolaanshaha dadka iyo isku dhex jirka iyo jacaylka iyo kalgacaylka dhexdooda ka jira taasi waxay guul u noqotay Soomaalida oo dhan oo uu aragtay mar hadii deegaankanba lagu heshiiyay oo nabadani ay ka jirto oo isdhexgalkan uu ka jiro oo qof waliba maanta uu matalaadiisa helayo alleenaha Soomaaliya dowladnimadeedu way si aanba qaadi kartaa taasa waxay keentay markaa dhismihii Jubaland inaan dhisno oo marxaladii koowaad iyo marxaladii labaad oo hadda la gelayo ay noqoto xaaladda laga gaaray sida inay noqoto dibkii laga soo maray oo ahaa in shabaab lagu xoreeyo deegaanada oo ahayd in dib u heshiisiin dadkii loo sameeyo la isu keeno oo ahayd in raadkii argagixisada la baabiiyo waxaan filayaa deegaanada aan dagaalka ku soo maraynay waxaanu ugu imanaynaa calan madow oo ka sulan markaas intaanu bedelay waxaanu ku bedelay calankii buluug ahaa ee santa gees lahaa ee jamhuuriyadda Soomaaliya ay lahayd waa wax taariikhi ah oo taariikhdu aqris ma in tuulo iyo ceel la qabto oo calan ka sulnayn muuna jirin
calan walbana waxaa lagu bedelaya kii jamhuuriyaddu ay iska lahayd ee dadku u lahaa. Waxaa la dhisay dhismahaas Jubbaland oo noocaas aan idiin sheegay loo soo maray. Waxaa jiray shirka ugu horreeya markii la qabanayay xilligaa dowladdii jirtay ee rasmiga ahayd, wax badan oo iska horimaad siyaasadeeda baa jiray. Taasaa waxay keentay markaa inay jirtay, inkastoo markii dambe dib looga noqday, in abaabul badan oo qaab dhismeedka looga hadlayay uu jiro ay keentay in rag badani ay isku dayaan inay sheegtaan ilaa shan madaxweyne oo nin walba ismagacaabay, laakiin ay noqotay gogoshii taallay in qof walba intii laga daba tago la keeno lagu soo daro sistemka. Maantana qof walba la garanayo meesha uu joogiyo maqaamka uu kaleeyahay Jubbaland, oo ay noqotay dib u heshiisiin dhaba oo qof walba loogu yeedhay, oo qof walba markii dambe uu garaystay aleelaha waxa uu isagu leeyahay yaa middana iyadana sax u ah. Waxa ayaan darra noqotay markaa dowladdii federaalka ahayd ee 2017 inay guud ahaan baal martay waddanku waxa uu ku jiray iyo wixii la soo maray. Waxaa nasiib darro ahayd aragtida Kismaayo markaan soo gelaynay, waxaan wadanay meyd iyo dhaawac. Nin markaa Starbucks fadhiyo kafee cabayay oo aan garanaynin waxa lala soo maray iyo waxa jiray, inuu maanta yidhaah waddanka oo dhan raad baan dib ugu celinayaa, waa ayaan darro. Aad baa arrin uun xubuta. Waxay soo celisay dowladnimadii, burburkii dowladnimadii Soomaaliya, la dagaalankii federaal sistemka ahayd, iyo jahawareerin iyo al-shabaab oo dagaalkoodii la joojiyo sii xoogaysta, waxaa laga dhaxlay bay noqotay dowladdii 2017 la soo dhisay. Waxay gaadhay in maanta madaxtooyadii Soomaaliya lala dhacayo hoobiyaha, waxay gaadhay istaadiya Muqdisho, in maanta ha la dhisay intii la yidhi ciidamadii laga saaray ciddii dhisi lahayd, la yidhi lacagtaad ku qaadatay waa intaana joojiya, oo shabaab maanta ay kontaroolaan ay joojinayaano in lacagta loo shoomayo ayna waxba ku soconayn. Intaasoo dhan markay noqotay waxay dowladdu dib ugu noqotay burbur, iyo federaal systemka iyo statekaasi muxuu u jiraa iyo yaa nala socda iyo 2020 see noqonaynaa iyo see kusoo noqonaa inay noqoto raadka meesha ay ka bilaabeen. Muxuu yahay dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya? Waxaan in badan ka hadlay dowladda federaalka ee Jubbaland inuuna dagaal ka dhexeyn Jubbaland, inayna jirin colaad ay u qabtay dowladda federaalka, bal aan doonayno dowladnimada Soomaaliya iyo raadka ay leedahay in la dhiso oo wixii lagu heshiiyo uu socdo. Waxaan marar badan ku celinaynay waxa dadka kale hagaya ee la isugu iman kara inay tahay dhismo, ayuuna jirin qof qofka xoog badan iyo anaa idhi midna inuuna jirin qofna awood iskale isagu inuuna jirin. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta kamana xoog badna. Dastuurka ha lagu dhaqmo ayay noqotay waxa ugu badan ee annaga iyo dowladda federaalkii aanu isweydiinaynay. Waxaa burburay weji walba waxa loogu sameynayay. Khilaafkaasi waxaanu ku doodnay warshay kasta oon isku qabanno dastuurka aan dib ugu noqono, ee waxa waa inuu jira marjac loo celinayo. Waxaa laga hadlay doorashada 2020 iyo wejiga yeelanayso. Waxaan marar badan ku celinay 2012 dowladdii ahayd markii 2016 doorashadii la diyaarinayay, waxaa lagu gaaray heshiis siyaasadeed. Siyaasiyan aan ugu heshiino bulshadu iyo shaaricu ma xukumo, shaaricu istaraatiijiya ma qeexo, heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay. Aan ka heshiino qodobada dastuuriga ee u baahan in laga heshiiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka, oo ay ka mid tahay doorashada 2020, oo ay ka mid tahay resource sharing iyo khayraadka si loo qaybsanayo, oo ay ka mid tahay qodob kasta oo u baahan in laga heshiiyo. 2020 ninkii ilaahay calaf ugu daray baa kusoo noqonaya aan dariiqa dastuurka u marro. Waxaanu ku wada hadalnay middaas ahayd. Taasaa keentay in isteedyadii kulli maanta loo burburiyo oo la yidhaah mid walba haya maanta koonfur galbeed halkaasaa galmudug wataas, oo ay ku wadaan inay 15 iyo 15 galmudug isugu soo celinayaan dowlad ugu dhisayaan iyadoo tii u dhisnay ay burburinayaan. Jubbaland baanu ka wada hadalnay waxaa la yidhi war doorashaan qabanaynaa, dastuurka ha la raaco, xuquuqda sharciguna siinaya aan marro, barosaskii oo dhan baan qaadanay. Intii dad la soo xareeyay waxaa lagu yidhi qof walba baan ha tagi, sideenaa la yeelaya, ama waan soo qabanaynaa ama lacag baan siinaynaa waa la tegayaa. Oo maxaa keenaya? Sanduuq baa jira, sanduuq ha lagu kalbo, sanduuq dan nooma aha.
كتاب الله وركي موج بان الله غشعي وحال الكتاب قال لكن قرية كتاب الله وركي موج برشون آية دي بعد ما ت فهاي كان تاي إن قادم وعيان إن كوك عن وحال قرصنا يا وحيل دتك كده يا مركل اللي هو قن عواي وحال قرصنا يا وام هو سؤال ما يشتغل وحال إذا عند سور كوك على بحر اسمع عقول اشتبه لنا يسين يسالم بروسيس لير بالله ساقات جدي والله ما عابي إن الله لي أنت أي قادم كان يسوي الله قات تتبع الله رسول الله وان العليا وان التوتي وقت الله ودر كان الله يارك كان الله يارك يو أنت وحوش ما تجينا والله ساقبا والله صاحنا يا والله بربرنا يا والله توتينا سنا اللي يالي ما ينسور تجلي وحي إلهي قدري وانا داعي منا أهين معنا أيو كان ين ويحكو ديدي كراني خيالي يريو ليسو شايب أهين وحي المينة المثالات دي دولة نمو يوحي الصومالي يا كسويس سلاسة يكود عضي إن دور شدي شو بلانا يكود عضي خلاف كيسي ودينا ولا يسلي وسي حوتشين أيام دور شدي كده حلية دور شدي وحي دولة دعاد سقود دينا فرقالين بلا سمايس وحي سقود دينا عيدا مضى تلابوين كقاد وحي سقود دينا أسكاري كستو الشباب لا دقالام يفرون كتيرين يكسو بحسو وحي ترالا كالي قولي انت سوق عدو دقالان ودباتية مشكلة جيسو waxa isku dayeen saddex boqol oo musharaxnimo baa leeyahay waxa tahay sidan iyo sidan iyo sidan waxa soo dhana kulligeed waa wax dawladnimada Soomaaliya lagu luminayo oo meesha laga saaray lagu waxaynay waxay keenan inay wasiiradi wasiir baa hadda la xiray maxaa lagu xiray waa sayal oo wasiirki amniga oo hawl shaqo u jiray ba intii loo yeeray oo leeyahay kulan baan rabnaa inaan kula qaadano oo meel kale looga yareeyay baa barku soo deeyay baa la xiray maxaa lagu xiray waxa jirtay maxkamad warqad ay mar hore qortay oo la yiri dad baa loo haystaa shabaab iyo waxa ay ahaayeen baa isku jiray la yiri dad baa la dilay waa laga soo tagay 4 bishii abril baa maxkamaddu waxay qortay ninka in lagu waayay dambiyada wasiirka loo haystay waa lagu waayay wasiirkiisa oo shaqadiisa uu tacdo magaaladii maray waala qabto waala xiray waala la hadlay isaga wuxuu ku yiri waran in xiray maana wax laga hadlaysan waa ma waxa loo yeeray dad qaraabadiisa intee la hadlay waa kale imaadaan ka wada haajoonay waxaan ka haajoonaa waxa la yiri kow waa inaad ogolaataan si aan u sii deeyno wasiirka Jubaland inaad tiraahdaan ismaheeda ma aqoonsanin way burburtay laba in ju doorasho lagu qabto goboladaas gedo saddex ciidamada la hayo in la soo wareejiyo markaas waxaan sameynaynaa heshiiskan nala gashaa ma isaga soo deynayna waxa la dhahay heshiiskan uu idinama gal karo dawladda Jubaland ilaahay way jirtay qabiil meesha kuma shirinaysaan Soomaali oo maamulka soo dhisatay waxaan aqbali karnaa ma iyagi isagii soo daaya Jubaland kala hadlo waxad kala hadlaysaa waa wasiir xasaanad leh oo leeyahay dambi waa lagu waayay oo iyagu cadeymaha waa la cafiyay waa lagu waayay ay warqada qoreen baa inta la maraya intii loo yeeray niman aqoonyahan oo jufadiisa oo loo yeeray baa inta lagu la hadlay waa waxaan sal iyo raad lahayn waa wax meel loo qaado aan lahayn waxa laga fikirayo waxa laga hadlayo ma dawladnimadii Soomaaliya waxay gaadhay in noocaas loo dhaqmo ma waxaan oran karaa magafa ka dilay magafa waxaan ku maqlay jiray saxaraha Liibiya niman inta dadka qaadaan isxambaana oo magafa dawladnimadii Soomaaliya ma magafa isugu noqotay wax sax ma waxaa ku xigay odayaal dhaqan baa is abaabulay oo jufa ahayn oo qabiil ahayn oo Soomaali ah oo gobolka gade ka tagay waxay dhahayaan madaxweynow haddii wax dhaqan Soomaaliyeed uu jiro dad wax ka dhaxeeyaan odayaal baan lagu ixtiraam haddii dawladnimo tahayna lagu ixtiraamo arrintan hanagala hadlay wasiirka hadalku wasiir madaxweynuhu ku yiri waxay ahayd ma aqbalayno Jubaland ismaheedii ninkaasi wuxuu xidhan yahay Amnesty International baa haysata Amnesty International waddan dagaal sokeeya ka dhacay burburka noocaasi ku jiro Amnesty wax ka qabanaysa wax ka og maxay tahay Amnesty baa wax ka qabata Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay wiilashii la socday la leenayay Amnesty baa wax ka qabata dadkii beedhaba lagu laayay ee lagu dalacsiiyay ninkii ilaa xoog baan leena waan leenayna hadda tan iyo ciidan looga dhigay what is the amnesty haday maanta wax mudanaysa ma hoggaanka dawladda federaalka yaa u baahan amnesty sharciyada haduu qabanayo inuu soo keeno amnesty uu ka adiga sharciyada
odayaashi lugbay sayidka kaga soo lugeen ilaa madaxtooyo lugna way ku noqdeen xataa waa lagu ixtiraam waa in la qaado la hoteeladooda la geeyo awey soomaalinimadu awey dowladnimadu awey waxa laga hadlayaa waxaan odhan karaa wasiir cabdirashiid dembi uu leeyahay kuma xidhna wuxuu ku xidhan yahay jubbaland kaalay nala burbur isaguna wuxuu yidhi waan dhisay waxaan dhisay ma dumin karo waa waxa keliya lagu hayo waxaan u baahannahay beesha caalamka iyo dadka soomaaliyeed kulligood inay arkaan waxa maanta villa soomaaliya ka socdaay soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeye mid qabiil mid beeleed mid kala fogaansho iyo inta dhibaata inuu kulligii keeni doono waxay yidhaahdeen waan cunaqabataynaynaa jubbaland garoomadaan xidhaynaa baa leen oo maxaa la xidhayaa diyaaradda dhoobley ka imanaysa ee kismaayo imanaysa soddonka daqiiqa soconaysa ee sideetanka doolar laga qaadan waxay yidhaha waa inay xamar timaado dal kismaayo timaado kismaayo markay ka baxayso xamar tagto dhoobley timaado 230 doolar lagu jaajgareeyo 2 saac iyo badhna ay hawada ku jirtay socoto waxay keentay islaantii umusha ahayd iyo tii foolatee sakaraadka ahayd iyo qofkii lala soo calanayay intuu waayey inay maanta jiraan kiisas xeer ilaalintu ay soo gudbin doonto madaxweyne farmaajo iyo wasiiradoodu wax ay geysteen ijraamka ay geysteen inay dadkii ku baaba'een caafimaadkii aadi lahaayeen iyo tallaabooyinka qaadanaya dhakhaatiirtooda maanta dadna ay ku dhinteen waddadaa dheer intay soo qaadeen roobka oo shabaab ay dhibaato ugu filaayeen inay maanta dad ku baabeen ay u baahan tahay kuwa xuquuqulisaanka u doodaya maxkamadda caalamigaaba in loo gudbi doono biilashaan aan diyaarin doono haddii lahayno dadka wax ku gaadheen arrintaas waxaa dhacday diyaaraddii xamar ka baxaysay ee kismaanya tegaysay agaasimayaal baa lala kulmay waxaa la yidhi keen baasaboorkaaga wuxuu yihi kismaanyaan ka yimi waxaa la yidhi kismaanya ma naqaanee keen muwaadin soomaaliyeed oo shir u tegay shaqo ayaa baasaboorkiisa intii la qaadayba interi loogu dhuftay muqdisho from kismaanya to muqdisho oo maxaa somaliland kula yaabayna marka ha kismaanyaad ka timid waa dal kale waxay noqotay intii laxanimo lala hadlay in la yidhaha qabiilkee tahay jufadeed u dhalatay xaggee maxaad qabataa maxaad ka doonaysaa in intaasoo dhan la maro waxay kaliftay isla immigrationkii federaalka uu lahaa baasaboorka lagu dhuftay exitka lagaga dhuftay kismaayo inay dhahaan kaasi waa ma soconayo exit labaad loogu dhuftay muqdisho oo laba exit ay noqotay inay hal baasaboor ku dhacdo waa immigration stateku ma laha waa federaal level waxa sababay hadda noogu joogaan ma garanayo waa ay cidda la cuna qabataynaya maanta haddaan anigu doono meel alaaliya meeshaan doono inaan u safro without permissionkoodaan meeshaan doono aadi karaa hadday beri igu dhalata beri baan safri karaa cidda la cuna qabataynaya wa-ayo waxaa la leeyahay shirar baa laga qaybgelaya hebel wasiir baan ahay iyo kanaan ahay iyo kulli aan sidan yeelo kanaan yeelo war waddankani maanta haddaan idhaahdo dowladda starbokiska kafeega ku cabaysay shalay timid ee waddanka wax laga soo marin jirin haddaan idhaha maanta ma aqoonsani madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda midna ma aqoonsani dowladda imaaha lamana shaqaynay ma la yaabis baan leena shacab baan shalay tarxiya usoo sayno media dhaawaca noo wadan aanu keenay marka kafeega la cabayay maantana waxaa la taagan yahay waddanka meeshii dibha loogu celiyo saha loo yeelo iyo doorashada shacabka ma gelayaa ma leekaanaya maxaa kalsooni hadday jirta u diiday inay tagaan waddankooda sidaa yeelaan oo ay sharaxaan waxay aada isugu dayeen doorashada jubbaland inay sameeyaan mid ka xuntii ka jirtay koonfur galbeed laakiin waxaa taalla meesha mana samayn karaan waxbaana kuma dari karaan kuway hadda beenta u sheegeen ay leeyihiin sidanaan yeelayna sidanaan yeelayna hoobiyaha madaxtooyada iska celiyeen waxbaana kama qaban karaan waxna kama dhisi karaan tallaabana kama samayn karaan awoodna uma ila waxay iska celiyeen waxa iyaga haysta dhexdooda ka jira waxaa lanagu yaqaanaa iscafis isxushmayn isqadarin isu keenis bulsho isu uroorin baa jubbaland ay ku dhisantay taasaa keentay wixii shalay soo dhacay oo dhan waxaan kaga gudubnay inay sabab unoqotay waxaan samaynay dadaal dheeraado in alaaliya intii wax tabanaysay qof walba oo isagu ay dhabka ahayd intaanu yeedho inaan la fadhiisano inaan qancinno oon xalinno oon la xaajoonno oon maanta soo dhammaystirno waxaan rabaa inaan u mahadceliyo
saraakiisha iyo ciidamada Jubaland shacabka reer Jubaland doorashadii nabadda ku qabsoontay waxaan rabaa inaan markaan intaas oo dhan ka soo tagno aan wali diyaar u nahay dowladnimo Soomaaliyeed oo la shaqeynayo in la helo oo aan ka wada shaqeyno waxa ugu horeeya maanta waxaa laga hadlayaa deynta in la cafiyo Soomaali qof kastoo Soomaali oo garanaynin deynta waxay tahay deyn baa lagu leeyahay in lanaga cafiya shacabka Soomaaliyeed bay dan u tahay waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo dastuurka dhammaystirkiisa waxaan rabnaa si sharciya doorashada 2020 looga wada shaqeeyo waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo shabaab iyo sidii waddanka looga saari lahaa aan u soo jeesano laakiin yaa lagala shaqeynayaa waa in la helo cidii lagala shaqeyn lahaa waxaan diyaar u nahay doorashada 2020 barase sharciya inay ku baxdo oo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan oo la isweydiiyo sa u dhacaysa ayaa waxay tahay wax lagu heshiiyay inay noqoto ee aanaa rabay sidaan aan u rabaa inayna noqon waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo marka iscaafisiya intoo dhan laga soo tago Jubaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kale wax sheeganaysa waan bixinaynaa wixii fursad aan bixin karayno laakiin qofkii raba in la qanciyo ahlan wasahlan waan soo dhaweynaynaa ama ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgelisa ama dhibaato geysato looma dulqaadanayo wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubaland dhibaato u geysanayo wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno intaan dulqaadanayna in xadidan bay ahaanaysa waxaan ku soo gabagabeynayaa haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada jawaabta ku xigtaan bixinaa waxay noqonaysaa midaan ka bedelan oo ka adag waana cudur daarayaa cid kastoo dowladda wax ka sheeganaysay waana cudur daarayaa kuwa tabashada badan sheeganayay waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa aayadeena ka tashanaysaa dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatadu ku haysatay inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso nin beri tagayaana annaga laguma guurayo dhibaatada nooma geysanayo waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha hays qabsado hays caafiyeen dantooda ha ka tashadeen ha la isweydiiyo meesha loo socdo siyaasadda Soomaaliyana waa in qof waliba talad u leeyahay oo ku soo darsado aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh